wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya ayaa ka hadashay deeq dawo ah oo kaga timid midowda yurub iyo dowladda talyaaniga wasiirka wasaaradda caafimaadka soomaaliya fawziya abikar nuur ayaa sheegtay in deeqdan loogu talagalay in wax loogu qabto dhibaatooyinkii ka dhacay gudaha dalka oo ay ka mid ahaayeen daadadkii ku dhuftay qaar ka mid ah gobollada dalka waxaana ay sheegtay in diyaaraddii maanta muqdisho ka soo degtay ay hordhac u ahayd diyaarado kale oo deeq soo gaarsiin doona magaalada caasimadda ee muqdisho wasiir fawziya ayaa u mahadcelisay dhammaan dadkii ka qaybka ahaa keenista daawooyinkan iyadoona tilmaamtay in qalabkan ay isugu jiraan qalab loogu talagalay in lagaga hortago coronavirus iyo qalabyo kale waxaan u nimid maanta eraboorka aadan cadde inaan aniga iyo wasiirka ka qaabilno dowladda talyaaniga iyo midooda yurub macaawino ay ugu talagaleen soomaaliya oo loogu talagalay biyobaxa daadadkii dhacay iyo daawooyin iyo qalab looga hortagaya cudurka coronavirus macaawinada waa macaawinadii diyaarada soo daba socdo ayay u horeysaa diyaaradan marka waxaan u nimid saaka inaan ka gudoonno una mahad celinno dowladda talyaaniga shacabka talyaaniga iyo european commissionka ururka yurub oo marar badan isku dayay in ay maaragtay soo gaarsiiyaan sida ugu degdegta badan macaawino loogu talagalay dadka soomaaliya inay la dagaalaan cudurkan iyo qalab iyo loogu talagalay macaawino kaloo ku aadan meelaha biyobaxa waddankeena ka dhacay aad iyo aadan ugu mahad celinayaa safiirada walaalaha noo soo gurmaday waxaa naga wada dhexeeyo xiriir aad u wanaagsan deeqaha kala duwan ee ka yimaada dalalka caalamka ee taageera soomaaliya ayaa wax badan ka taraya cudurada dunida saameeyey oo ugu horeeyo COVID-19 cabdiraxmaan mukhtaar cabdiraxmaan raadiyaha iyo telefishinka city magaalada muqdisho